inta aad ku jirto halgankaaga noqoshada cida aad rabto iyo hanashada higsigaaga waxaa ku soo waajihi doona duruufo dad iyo deegaan qallafsan haddaba si aad u dhaafto sii wad uun dadaalkaaga guushu way kaa hor iman dadka kale fikradahoogu yaanay marnaba saamayn ku yeelan go'aanadaada waa noloshaadii maaha toodii samee waxa ku farxad gelinaya muhiimadduna waa in alle aanad ka cadhaysiin